calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid kusoo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan hadaan nagu cusub tahay subscribe saar kombeelka furudaa wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo isniin ah khudbad xasaasi ah inoo soo socdo fadlan nala joog xuk xasaasi ah magacyada saraakiishii dilka u maleeyay sheekh shariif sheekh axmed iyo xasan sheekh maxamuud oo si rasmi ah barnaanka loo keenay isla markaasina wararkii ugu dambeeyay ayaa kasoo baxaya shirqoolkii loo dhigay madaxdii hore dalka tan iyo wixii ka dambeeyay banaanbixii la is hortaagay inuu ka dhaco magaalada muqdisho 19-26 febraayo iyo 6-maarso ayaa mucaaradka waxaa ku adkaatay in ay afkaartooda siyaasiga muujiyaan si xorriyad loo helo islamarkaasina gebi ahaanba loo diiday qorshayaal waaweyna lagu damacsanaa in halkaasi lagu dilo ayaa iminka waxaa si cad loo bayaaniyey dadkii ka dambeeyey falkaasi in lagu qaado madaxdii hore ee dalka xildhibaan mahad maxamed salaad oo ka mid ahay golaha shacabka soomaaliya ayaa barkulan kalaab hoos ka dhex sheegay isagoo marti ku ahaa shakhsiyaadkii shirqoolkii dilkii abaabulayna bannaanka soo dhigay waxa uu mahad salaad carabka ku dhuftay in howlgalka lagu qaareejin rabay 19-kii febraayo xasan sheekh maxamuud sheekh shariif sheekh axmed uu hogaaminayay agaasimaha nisa fahad yaasin iyo farmaajo odawaa raage iyo saraakiil kale oo wax ka ogaa sidoo kale warar kale ayaa sheegaya inuu ka mid ahaa taliyaha lugta oo qaraabo dhow la ah madaxweynihii hore soomaaliya farmaajo xildhibaanka ayaa carabka ku adkeeyey in alle ka badbaadiyay shirqoolkaasi dil ee labada madaxweyne ee farmaajo ka horreeyey lagu doonayay in lagu dilo iyagoo lagu weeraray hoteelkii maa'ida ee loo aqoon jiray naasa hablood 2000 yaala degmada xamarweyne wasiirka amniga soomaaliya xasan xundube ayaa hore u sheegay in weerar lagu soo qaaday bar kontarool oo ciidamada amniga ku lahaayeen daljirka daason ay ciidanka iska caabiyeen ayna dowladda beenisay in ay weerartay hoteelka maa'ida oo xasan sheekh iyo sheekh shariif ku sugnaayeen si kastaba ha ahaatee sirtaasi ayaa bannaanka lasoo dhigay islamarkaasina magacyada saraakiishii ka dambeeyey in ay halkaasi ku khaarijiyaan madaxdii hore ee dalka waxaana adeegsaday farmaajo iyo fahad yaasiin dhinaca kale madaxda jubbaland iyo puntland oo qasab lagu keenayo magaalada muqdisho si ay dalka ugu dhacdo doorasho la isku raacsan yahay ayaa loo marayaa waddooyin aad u adag waxaana taasi ay keentay in siyaasiyiinta qaar ka faa'iidaystaan xaaladda qasan ee ka jirta muqdisho haddaba madaxda jubbaland iyo puntland waxaa ka dhammaaday dhammaan mashruucyadii ay dib ugu dhigayeen shirka aayaha doorashada iyaga oo soo saaray boqolaal hadal oo mid walba saamayntiisa leh dhammaan qoraalladoodii waxa ay isugu soo biyo shubteen inay ka baqayaan amnigooda sidaas daraaddeed ay dalbanayaan in shirka lagu qabto xerada xalane waana arrinta ay xitaa la cajabeen beesha caalamka haddaba kulamo badan oo ka dhacay xalane waxaa la isku raacay in madaxda jubbaland iyo puntland lagu cadaadiyo inay shuruud la'aan ku yimaadaan muqdisho loona dhammaystiro heshiiskii doorashada ee diseembar soomaalida oo aad mooddo inay ka daaleen ajaanibta ku kala dhex jirta ayaa haddana siyaasiyiinta waxay fahmi la'yihiin rabitaanka dadkooda dhinaca kale wasaaradda caafimaadka oo shaacisa kiisaskii ugu dambeeyey uguna badnaa gudaha soomaaliya wasaaradda caafimaadka soomaaliya ayaa faahfaahin ka bixisay kiisaskii ugu dambeeyey cudurka koroonaha ee soomaaliya ka dhacay tirada 24 saac ee ugu dambeysay laga baaray caabuqa 19 guud ahaan waddanka 1966 ruux ayaa laga baaray waxaa laga helay 280 qofood puntland 133 ruux natiijada baaritaanka la sameeyey hal isbuuc banaadir 96 ruux ayaa laga helay somaliland 27 ruux koonfur galbeed 14 ruux jubbaland 10 qofood waxaa rag ah 177 qofood waxaa dumar ah 103 ruux dhimasho 8 ayaa la yidhi banaadir 3 puntland 2 koonfur galbeed 2 somaliland 1 waxaa bogsatay 36 ruux tirada guud ee laga helay cudurka 8321 ruux waxaa bogsatay 3968 qofood dhimashada guud ee dalka waxa uu marayaa 302 ruux qof kastoo soomaaliyeed waxaa laga codsanayaa in cudurkaasi iska ilaaliyo islamarkaasina ka ilaaliyo waalidkiisa guriga joogo markasta haddii aad bixaysid ka fogow dadka afxirkana qaado islamarkaasina ha salaamin oo haddii aad meelaha taataabatane waxaad samaysaa aalkolada gacanta marso si jeermiska uu kaaga dhinto markii aad guriga ku soo laabatidna gacnahaada dhaqo iskana ilaali dadkaadana u nax waalidkaadana u nax fadlan taxadir samay fadlan dib u daa wararkeenii hore ee calansida media xog xasaasiya doorashooyinka baarlamaaniga ahi ma sababi doonaan dagaal beeleed islamarkaasina dhiig badan uu ku daato
murunka ka taagan doorashooyinka oo in muddo ahi ay baaqyo ka soo saarayeen qaybaha kala duwan ee bulshada Soomaaliyeed ayaa ahaa in la qabto doorasho la isla ogol yahay isla markaasina dhowr mar baaqatay. Doodaasi ayaa timid markii la ogaaday damaca dowladda waqtigeeda dhammaatay oo hoggaaminaya farmaajo oo ah in doorashooyinka baarlamaaniga ahi ay si musuqmaasuq ah ku soo saarto tiro xoogaga wadaniyiinta isla markaasina si madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday mar kale loo doorto. Arrintaasoo kala qaybsanaan ka dhex abuurtay shacabka Soomaaliyeed haddii ay dhacdana doorasho aan heshiis lagu ahayn waxay dhalin doontaa dagaal dhiig fara badan oo ku daato isla markaasina ugu badan tahay magaalada Muqdisho dadka ku sugan. Haddii la helo hannaan cadaalad ahi oo doorasho lagu gali karo waxaa suuragal ahi in dalka uu ka baxo xaaladda jahwareerka ahi oo iminka taagan yahay. Si kastaba ha ahaatee danihii guracanaa ee uu waday farmaajo iyo tiimkiisa ayaa gebi ahaanba laga hor istaagay isla markaasina haddii aanan la qaban doorasho laysla ogol yahay oo baarlamaanka iyo madaxweynaha ahi waxaa hubaal ahay in halkaasi dhiig fara badan uu ku daadan doono isla markaasina beelo fara badan ee gacanta isa saari doonaan. Dhinaca kale xaggee marayaa dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye oo gabagaba ahi? Dhismaha waddada xiriirisa Muqdisho iyo Afgooye ayaa maraysa heer gabagabo ah iyada oo muddadii ay socotay wajahday xaalada adag oo marar badan sababtay inuu hakad galo dhismaha jidkaasi oo ay dhismihiisa gacanta ku hayso shirkad Turki ahi. Intii uu socday dhismaha waddadaasi ayaa waxaa ku nafwaayay injineero iskugu jira Soomaali iyo Turki kuwaasi oo ka wada shaqaynayay dhismaha waddadaasi waxayna hanjabaado iyo weeraro joogta ah ay kala kulmayeen kooxda Al-Shabaab. Waddada isku xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye oo ka kala tirsan gobollada Banaadir iyo Shabeellada Hoose ayaa ah waddo muhiim ahi oo sahlaysa isku socodka dadweynaha waxayna kaalin weyn ka qaadanaysaa isku xirka gobolka Banaadir iyo Shabeellada Hoose. Dhammaadka bisha Janaayo ee sanadkani ayay ahayd markii gaari ay la socdeen shaqaalaha Soomaalida ee la shaqeeya injineerada Turkiga ahi ee ka shaqeynayay dhismaha waddadaasi lagu qarxiyay degmada Hodan ee gobolka Banaadir. Al-Shabaab ayaa inta badan beegsata shaqaalaha injineerada Turkiga ahi ee dhisaya waddada laamiga ahi ee xiriirisa magaalooyinka Muqdisho iyo Afgooye waxaana haatan meel gabagaba ahi maraya dhismaha laamiga ahi sida ka muuqata sawirro maanta lasoo bandhigay islamarkaasina aad u qurxoon. Si kastaba ha ahaatee arrintaasi ayaa haddii lagu guuleysto la sii dhammaystiro shacabka Soomaaliyeed ay ku intifaaci doonaan. Dhinaca kale xog culus Rooble diyaar buu u yahay sii wadidda wadahadallada mucaaradka kadib markii maanta afhayeen ka mid uga musharaxiinta mucaaradka oo sheegay waa in miiska laysugu yimaadaa isla markaasina la wada hadlaa. Afhayeenka Rooble ayaa u soo jawaabay afhayeen ka mid uga musharaxiinta mucaaradka. Afhayeenka xukuumadda federaalka Soomaaliya Maxamed Ibraahim Macalimo ayaa sheegay in ra-iisul wasaaraha Soomaaliya uu diyaar u yahay sii wadidda wadahadallada mucaaradka. Waxa uu yiri ra-iisul wasaaraha xukuumadda jamhuuriyadda federaalka Soomaaliya mudane Maxamed Xuseen Rooble waxa uu markasta diyaar u yahay si wadidda wada hadalladii uu la lahaa musharaxiinta madaxtinimada Soomaaliya si guud iyo si gaar ahba si loo gaaro heshiis iyo is-afgarad dalkuna uu doorasho u aado. Macalimu oo qoraal soo dhigay bartiisa gaarka Facebooka arrintani ayaa imaanaysa xilli Khamiistii labada dhinac ay isku fahmi waayeen qodobo la xiriira geeddi socodka hannaanka doorashooyinka dalka. Mucaaradka ayaa dhowaan madaxweynaha ku eedeeyay in uu carqaladaynayo wadahadallada mucaaradka iyo Rooble. Dhinaca kale Maxamuud Siyaad Aadan oo ka hadlay xaaladda cakiran ee Soomaaliya madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland wafdi oo horkacayo madaxweyne ku-xigeenka Jubbaland Maxamuud Sayid Aadan oo muddo bil ahi howlo shaqo ugu maqnaa magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya ayaa lagu soo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Kismaayo ee Sayid Maxamed Cabdulla Xasan. Soo dhaweynta madaxweynaha ayaa waxaa qayb ka ahaa mas-uuliyiinta ka tirsan Jubbaland iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo ee caasimadda kumeelgaarka ee Jubbaland. Madaxweyne ku-xigeenka oo warbaahinta kula hadlay qaybaha nasashada ee garoonka ayaa ugu horreyn u mahad celiyey dhammaan mas-uuliyiintii ku soo dhaweeyey garoonka magaalada Kismaayo. Sidoo kale madaxweynaha ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda cakiran ee siyaasadda Soomaaliya iyo abaaraha ka jira deegaano ka tirsan Jubbaland isagoona faray hay-adaha samafalka in ay kaalmo degdeg ah la soo gaaraan dadka abaaruhu saameeyeen. Meesha abaarta iminka ka jirto madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday farmaajo ayaa Jubbaland ka raray isla markaasina ciidamo asiga ka amar qaata ayuu geeyay dadkii shacabka ahaa ilaa iminka wax biyo gaarsiiyey ma lahan baahi iyo biyo ayay u dhimanayaan. Kursiga ayuu ilaa iminka isku dhejinayaa madaxweynaha waqtigiisa dhammaaday. Doorashada waxay ka dhici la'dahay gobolkaas Gedo uu ku dhagan yahay. Shacabkii Gedana baahi ayay u dhimanayaan, asigana waa uu tanaasuli la'yahay. dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.
calan sida media ugu imaa warar xaqiiq ah ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena hadii aad nagu cusub tahay maasanid